inta la xaqiijiyey saddex qof ayaa ku dhaawacmay. Booye sidaa loo caawo fiidkii uu dab ku qabsaday agagaarka kaalinta seeday magaalada Borama. Booyadaasi oo naafta u qaybinaysay qaar ka mid a kaalmaha shidaalka ee magaalada Borama. Taliyaha ciidamada howlgelinta gobolka Awdal iyo sidoo kale ciidamada debdemiska ee gobolka Awdal oo ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay booyadaasi ayaa waxay sheegeen: bismillaahi raxmaani raxiim. Hawlgalkan waxaa lanoo soo sheegay 7:50 mirid. Hawlgalkan wuxuu ahaa booyad naafta siday oo ku shubaysay kaalinta seed. Haddana waan dhamaynaa hawlgalkaasi, waxaana dhaawaca 3 qof oo ka mid yahay darawalkii booyadda. Wixii kale faahfaahina waxaan ku wareejinayaa hawlgalyaha booliska. Kan waxaa ka dhacay, khasaare badan baa ka dhacay, laakiinse waxaan xoog 100% ugu hadlaqaynaa ciidanka debdemiska ee gobolka Awdal. Xoog badan kuma hadlaqaynaa dhawaaqa soo dhacay iyo marka ay yimaadeen isku mid ayay. Waxaa 100% ammaan mudan darawalka ka soo dhaqaajiyey iyadoo ololeysa suuqa dhexdiisa kaalinta ku taalla ee shidaalka lagu shubaayey, iyadoo ololeysa dhiiranaanta soo dhaqaajiyey ee magaalada ka soo saaray. Xoog 100% kuma hadlaqaynaa. Waana dhaawac iminka, isaga iyo 3 nin ku jiraaba waa dhaawac, waxaana lagu daweynayaa isbitaalka weyn ee magaalada. Baadhisteedina gadaal baan kusoo sheegin insha allah, laakiin inta halkay ka timi waxaa dhabta keenay baadhis baan ku jirnaa, gadaal baan kasoo sheegina. Laakiinse waxaan xoog ugu mahadnaqaynaa ninkaa darawalka ahaa ee booyada suuqa dhexdiisa kala soo cararay ee koonaha magaalada markuu dhaqaajin waayey bartaa kaga dhacay macaan isagina wuxuu ku jiraa dhaktarka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isaga iyo ragga kale ee dhaawacaaba inuu ilaahay caafimaad sare aan siiyo.